وأدوكتيهين بقول كيبا كنتون حيبت الصومالية بنت لام بكتالا مهمت جار أي وحي نولا ذا هاي كلو ميسيقى وانا وحا نولا ان هاي دقني هدو ومددير عن كسو شقينين أرين تاسو حاوم بها هاي برارو جار إن آن ويالا نو وهو الرئيس وزارة يهول وذانا ذا كلا شقية يقنع ستدكو هاو لنبا كلو ميسيقى يو دو فنتيس إن داسان ربا إن آن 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 كسو حيرو وان وغو همبليانينا وغو باريكينا وحان رجينينا ميل أهمية دي دي قودة إن إيه نقطة إله إذن كيس إيه قودة هان وحان رجينا يا إن إيه مقارة دا بوساسو إسفد الوين إيه ما أحد اسمها نوكلية اسمي ألف ربضان وزارة دها حوق قود إن إيه فوية شام بارمنا وحان ربا إن آن قولدر دار مددكا إيه غير بوساسو إن إيه وديار قلوبان إن إيه أقبلان أو سودو ويان سيدي حرم الدولة أو بطن حلقة لوغة هلي لها سينو رشا قودهان مغالة دانو مهيمو أه حرم مركة دقالة هنا يجريتان كبنت لامب اي قعان لوغة قليس دولة دو أسو جدا نحن رجينا إن مشاريع بطن اسميال بقلا حدا دمادي كوة كلا مالما حصو سعود بلاون دور دولة دولة دا هاي قرشو وين وزاردو اي كلي يهين ان دمان magaalooyinka waaweyn gaar ahaan magaalada dhaqaalaha kala to xarumaha wasaaradaha waliba sida tooska dhaqaalaha ugu taxluuqa inay halka yimaadaan hadii la idan ka dhigo waxaan rajaynayaa in gudoonka ee baarlamaanka gudoonka xigeenka baarlamaanka oo halka fadhiyo markaan hadalkiisa ka tagay oo runtii shaqo xoog leh isagii gudigiisa ka wadaan waxaan aad ugu rajaynayaa marka ay dhameystaan kormeeradooda iyo shaqooyinka badan ee hadda wadaan inuu kasoo bixi doono qorshe wanaagsan oo mustaqbalka lagu higsado isbeddelka gobolkan guud ahaan laga leeyahay ugu horreysa dhinaca amniga ee ku xigto dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada arrimahaas waxaan rajaynayaa in ay maaragtay noqon doonaan kuwo hortumin leh waxa ilaahay mahadiisa sida warbixinta hordhaca aan ku helay in gobolka bari maanta wax khilaaf beeleed ah uusan ka jirin wixii yar yaraayo jirayna la soo xafmeeray waa ilaahay mahadiis muddadii ay joogeen guddiga uu guddoomiye ku-xigeenku uu hogaaminayo waxaa noo dhiman inaan si wada jir ah waxyaabaha noo dhiman inaan u dhammaystirano oo annaga oo ka duuleyna in annagoo wada jirna inaan horumarka iyo deganaanshaha deegaanadeenna iyo bulshadeenna aan qayb ka qaadano waan uga mahad celinayaa runtii hay-adaha bahwadaagtana la ah safarkaas dheer ee horumarka iyo dowladdiska aan ku jirna qaybta ka ah idinkana waad mahadsan tihiin intii dadaal ku bixisay shaqaalaha iyo wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba mas-uuliyiintooda waan marayn karayaa culaysyada lagu shaqeeyo magaalada tan laakiin dadaalka la qabtay waa muuqda waxaan si gaar uga mahad celinayaa ciidamada oo runtii har iyo habeenba u taagan siday ammaanka iyo usugu lahayn meel aan nabadi ka jirin horumar kama suuroobayso aad baan dhammaantiin u mahadsan tihiin insha allah waqtiyo badan iyo wax badan ayaa dowladdu ay ku soo noqnoqon doontaa haddii ilaahay idmo gobolkan iyo magaaladan oo aan rajaynayno in mudnaantii ay lahayd inay heli doonto ilaahay idankiis haddii ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa bulshada guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan degmadaba inaan gacan weyn dowladda kala qayb qaadan doontaa si wada jir ah ayaan wax u qabsan doonaa qolo gaarkeed wax u qaban karta male taasna waad ku ammaanan tihiin runtii degaan ahaan iyo dad ahaanba marka hadal badan maanta halka kama furna insha allah waxaan rajaynayaa shaqooyinkaas socda inay noqdaan kuwo miro dhala waxaana rajaynayaa insha allah wixii tafaasiil inaan dib uga wada hadli doono waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga kooban anoo u mahad celinaya dhammaan inta halka joogta oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale kala duwan dhinaca ciidanka iyo ah maaragtay hay-adaha kale ee dowliga ah internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.